elaborado, vomite în vie, nili mutu. Fula mote scutu, vomite în calipi, mutu. Afandara la ca, vomite tase dara la ca. Agravat, n-am durat dua. Afandara la ca, vomite tase dara la ca. Agravat, n-am durat dua. oo qof warqara joog oo maanta xasan nuur moog wax kale kor umriyay inay dhahaan mareekale weyda kuray diidi karaanay walaalahayn way fiirsadeen way fiiriyeen waxaa taagan saddex qof oo safar qof taagan ee gobolka waxay fiiriyeen inaan maanta line up kayn oo kuman yahay oo toosan yahay oo faa'iido ay ku jirta oo dowladnimada ay ka muuqata way fiiriyeen markay ugu soo darsanay afartan iyo shan kun oo kuro ayay noo keeneen ree weydan hadda yihiin 45,000 wax yaroo korna u maranna oonan ka rabna waan doqodoqa korbabuusani confidence yogu yaansungay waanana sirirraafa dhagaystan mami jirto waliingabow kuraan tog inay alatina fiin kuraan tog mami alatina fiin nalaalannunuy dowladdiiqiima dowladdiyaani yara nugu dangeelaanita imaamkiisa u jiraan mamina gadaalo leen weshima muumad waana see ugarrigeysa gara maamul umuddi gar maamul dowladnimidi nam tok jalan nashin nami nashin dukun mweshima muumad wana gaanta kolle wana nagadiyaadin jir korbeyin gaanta kolle nagadiyaadin nande korbeyin agu yu fenu especially korbeyin u qargu yu fenu korbeyin u qota bonin baan taade reeti muusifan kundillaw korbeyin kunno korbeyin kunno magdum waan isan taada kheer kala bisani kenninna safariin tendeertu isandaga dacha u jiraanna memini bideen gadum yaa kuraan san kalatti yobeden iti zuula nyaada laakin womaarkaasaniin qabdu kennuhudan naga nisanga rafaadite naisanga kiliweyriyagde qaama sab countida tenami ilbiriqbiriq etenamo maantanama minenkita qadoka maanaqab ijaaradineeda akasi maindeloo tenna yorabiguta yire fulaantunini aka madeera iyaaru jiraanna faataydi mara insha allah madeera qarra un jiraatan buyaden gaddaaniiraya ah yaarsita wolti tenna gagadhiyeesu daantinu raacat yaarsa qaraabidi tenna dandu diyarsi uma akan de dene kuvena wa yel gidi bashade mi gurmucha yarisun fulan de bin tredi ya dinji terene mo yel de bisen ta ka ba dandu ne gol rajir wal birayu ekseren inji terene hu mo yel de bisen wan ori ga bala tan ka sene
waan maendeleo sila rafena kala sanga sene arkaan qaba urin ke sanan oo bay abartiro baafte sirkaali milyoon dib sadeed gabaas ka abartu suni way sani qabate milyoon dib sadeed county government kenna assembly fi gabana qaborisu war gabate rabitu na lesiti na nigo umuti suni sante ga yaw dirti shati bedelete sante ga yaw dirti nami gur nami warran ci xasin irra nami ci xasin wale si yaw nami warra gurata origesan million dibi sa dele ga sara bonan batani amma da nami sa nindita chube akasi jira inshallah ga da chana wudin ke lo baka da cha wajuma jira rum ke jira nam qima qabu nam sharaf fi qabu nam hizbi zirkala ke jiru ay gara ge nam ni debiti ga wana ge kuni ni ta ka wala sal nam wona nam ulumidi am salati tal jira nam ulumidi kaduri em fi ga tay kaysa quran fen ka quran ne jore ge sabai murolente fatte simale em basif tu kote tega dabat besen gadin bane kum gadin sharahne kum mudi sate bade family ni sate bade ga baste nam qima ga nam ka wal in shaga ni rabu ta ga isalle uji tren shaga ada ga rodi ni dona dura ya mo shuma kala shaga ada wuxuu noqonay mid kormeer ahaan doona wixii horumar oo ka qaban doona Manera County asaa kormeer noqon doona kasi jira obule fena nanu sharaftani yor madum yawu yum fenu bulu fena amma sabati wakigi di iyana sabati da chau jiranna sabu kudar sa sharafinna kura ki san nanu to kalati na fin nanu to kura di kura mbursin dawla din sana arma arma go mera kala kala mar kala jirna ya su imame faisal abdurrahman abbas waxuma muhammad aniga oo asagay ka shaqeynayna saddex daanada tashanay iyo dadkii wadaadka nala jiray waxaan iraahnay anaga hadaan tikid weyni aan taageerno xasan nuur xasan markaas bay soo gaaray marka meeqa dowladood oo isku soo jabtay dowladdii weytaan dowladdii faisal cabaas dowladdii muhammad dowladdii xasan nuur xasan afar dowladood meel ay soo yimaadeen ma dareen maay ku tahay boqolkiiba sideetan soomaa marka idinku waxaa lagaka rabaa regil waaheeri balbaadcadana soo mara noona soo ducooya haysaa jabinta saaxibidiinta ku mudira soo aruuriya wixii tuugunimo sameeyana naga celiya soomaa waxaan anaga idin ballan qaadayna haddii ilaahay nabad nagu soo geliya inaan idinka idin shaqeyna annaga badax ma aragtay kursi dherer badan loo wada noqon mahayna waxaan noqonaynaa madax idin shaqayso shaqaale idin ah qof haddaad dukaan u dhiibata haddaad gaari soo iibsata oo darawal u dhiibata darawalka soo in amar kaa qaata maa annaga darawal maa nahanoon soo ma marka darawalka maxaa laga rabaa gaariga si fiican inuu wada inuu batroolka ku shago dsaad inuu soo dhaqa inuu maaragtay tiro inuu maaragtay baabuurka ku ciyaari soo ma xoolahan dadweynaha countiga ay leedahay saas oo kaatena u dhaqaalina nagala rabaa anagana dadkii aad ku aamin laheedna waa nahnay waxaana la yidhaahday madaxda in badan waxay naga cusadeen oo senatag uu weyn yahay embiyaalka emsiyaalku waxay leeyihiin weshimo xasan nuur xasan madaxdeenna laga bilaabo senata iyo embiyaalka kandes iyo women rep iyo emsiyaalku waxay leeyihiin aan nala tashada sooma qaligiin waxaa iska maamulanina talada waa in dalka madaxda lasoo doortay lagala tashadaa warkiil waa heri mcaga laga soo doortay aawey waa kan basanjiir aawey mbiga aawey waa kan aadan jongosi aawey wadman reeb aawey waatan aawey senata aawey madaxda kale aawey ayo kale heri maxaa loo qabanaa maa faaisa haddana kale waa waa dhisiri soomaa marka insha allahu shaqadaasaad nagu ogtihiin annagana ilaahay nagama dhiga kuwii
مركي وحيلان ضيع عيدات كود أنا جمدها إذن كركوي ونعكسن أو مدح في عن دور الله إنك تجا أنا سوسو دعينا ما نجوجنا نبات الله نسيو